بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعند أود يلخصوا دواذا ورك التلفزيون كإس بي سي ودين كي ما نيجي استوديو اسمه جلده جرو وقعد بذا ورك يجا أتكدا وان دانتانا وحاء ودارون رئيس الوزراء الصومالي وكلنا لقى تجودي كأمن قدرشين كذلك مدحينها بنتلان وقدومي عصبه مجابي جبل كنوجال سدوا وكلنا جودي لحر ركز وطلب حنت أمن قوم مجابي إسلا جبل كنوجال حلبانا دا قولاها وكيلا دا سومالي لان او درجة دا بيدا او دا العسيه دا قموين كا عينبا تلا يحييب بالي قبلي بيش عالم كا ورعصب كا سوصارتي خلاف كم مدحويناها سوماليا اي الرئيس الوزاري سم محمد حسين روبلي قد بدا سيكو كلا اياد ورك تلفشن كا تقودا وان دونتان وعزا كا سوري قدر يرو حيسيسي اسكو سو نقد ونكسن دا وضيال هاتا نوركي او فيتسن رئيس الوزراء الصومالي محمد حسين روبلي ايا كلان لقاتي غوديغا امنيغا دوروشوينكا دالكا سيدو وربحنتان نوغو فافاهيني وريهنا عبد القني احمد بوس رئيس الوزراء حكومه فدرالكا الصومالي محمد حسين روبلي ايا كلان لوغا هادليي وديار غروغا سوغيدا امنيغا دوروشادا خيلبانادا غولها شعبكا لقاتي غوديغا امنيغا دوروشوينكا دالكا كواسو اسوغو جيرا تلياشا بوليسكا هير فدرال اي هير دولاد كوبليد بوليسكا امسوم اي بوليسكا يو ان كو كاتاغيرا دينعيادا فرسامادا رئيس الوزراء أيا وقام عليه جودة أمنية دروشوين كسيدا يوقف قاتن سجدة أمنية دروشوين كأقل خسارة سوماليا تليها عيد مدى بوليس كسوماليا أيا مركي وشركو صدام هذه وحاء الله اللي ورباهن تا وحنا وفافين كسيجي وحيابي يقومهم سنة أو أي رئيس الوزراء كلاه اللين وها كغب صام حفيز كبر المينستر ك شر مهمها وصلك كوهاي doorashooyinka dalka ka socda qarna bilowdeen qarna hadda lagu degelayo waxaan ka soo qayb galay dhamaan taliyasha booliska ee dowlad goboleedyada iyaga oo isla markaana ah gudoomiyasha gudiga amniga ee doorashooyinka qaranka shirkaas waxa aad looga lufaguray oo barnaamijku ku bogaadiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yar hadda ka dhiman yihiin shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka booliska u qaabilsan doorashooyinka iyo amnisoo booliskoodana waa naga soo qayb galay waxaa laga dhageystay dhammaan taliyasha booliska dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan sidii u diyaar garoobeen oo si loo dhameystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muhiimka doorashooyinka wixii baahi jira ee hadda u baahan yihiin iyo sidii ayaga qorshaha ay dhigteen waxaanu soo bandhignay hadaanu nahay booliska laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muhiimka wada tashiga qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka aanu qoraal ahaan ku gudbinay la iskuna waafaqay 27 May iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugu lahaa hay'adaha kala duwan oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa meel fiican bayn hadan noomareysa waa hal maraya marxalad ee wajigi koowaad waa dhamaaday wajiga labaad ee hadda fowdar nagu soo haya oo ergooyinku inta ay ka cuslaan doonaan oo muxuu ahaa musharaxiintu inta ay ka cuslaan doonaan waxaanu isku waafaqnay dhammaan dowlad goboleedyada taliyashooda oo aan ku kala qaadanay in sida ugu habsan fiican oo ugu waajibaad gudan oo ugu cadaalad fiican in lagu dhameeyo qaybaha qaarayna intaasana nagu kala dardaarmay عبد الغني بوس اس بي سي مدحوينها بنتلان سعيد عبد الله الدني ايا قدومي عصوب ام مغعابي قبل كنوغال سيدو قلي مدحوين الدني وحو مغعابي قدي امني او كسو طلب بحين ايا امني قم مغالوين كبنتلان غارهان مغالا دا عاسمان دا ايا او تدبات كان ايا كان لعين شغا غوين امني قلتكو سيدو وربحين تاني لغو فافاهن ايا عبدولي شامع عقارنا madaxweynaha Puntland Saciid Dane ayaa xir madaxweyne ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Nugaal waxana gudoomiyaha gobolka Nugaal loo magacaabay Maxamuud Xasan Maxamed oo loo yaqaan Cawl Mataan
gudoomiyaha la magacaabay ayaa ka mid ah ganacsada Puntland gaar ahaan kuwa magaalada Garoow iyo caasimadda Puntland isagoo la sida la sheegay uu ka mid yahay aasaasiyashii Puntland xeerkan waxa uu dhaqan galayaa markuu socday madaxweynaha Puntland waana uu saxeeyay madaxweynaha Puntland ayaa dhanka lamaanta guddi u saaray dardargelinta amniga iyo kasoo talabixinta magaalooyinka Puntland gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garoow waxaana loo magacaabay guddi hoosaadkan inay kasoo talabixiyaan amniga caasimadda Puntland ee Garoow madaxweynaha ayaa faray dhammaan laamaha amniga iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda inay la shaqeeyaan guddigan la magacaabay si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo guddigan ayaa sameyn doona qiimeyn iyo kasoo talabixin la xiriirta amniga iyo sidii loo sugi lahaa iyo sidii loo joojin lahaa mukhaadaraadka Cabdul Cagar SBC Garoow xilibanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa darajada B u dalacsiiyay degmooyinka kala ah Caynaba Taleex iyo Bali Gubadle warsama la dheer ayaa warbixintan faahfaahinaya fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland ayay ka soo haadireen 63 mudane oo shir gudoominaya gudoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland Cabdirsaa Khaliif Ahmed waxana fadhigani mudanayaasha aqalkani maanta la horkeen laba mooshin oo ay kala wateen mudanayaasha aqalkani ee fadhigan maanta ka soo haadiray waxana ugu horeen ba halkaas ka hadlay Cabdul Nasir Ismaa Yusuf Qadah oo horkacay xilimaana doonayay in 20 degmo loo dalacsiiyo darajooyin kala duwan degmada Salaxle oo markii hore ahayd darajada C in kor loogu qaado oo laga dhigo darajada B degmada Sheekh oo darajadeedii hore ahayd C in kor loogu qaado degmada waxa ah darajada B Caynaba oo C ahayd iyadana laga dhigo B degmada Madeera oo darajadeedii hore ahayd D in laga dhigo iyadana hadda C degmada Lughaya oo C ahayd in laga dhigo iyadana B degmada Balgubadle oo si idinu hadda ah in aan iyaguna ay soo jeedin in laga dhigo B degmada Wajale oo D ahay in iyada laga dhigo C geestiisa isna waxa halkan warbixin ka jeediyay xiliban Axmed Khaliif Jaamac oo horkacayay mudanayaal doonayay in darajada B loo dalacsiiyo 3 degmo oo kala ah Caynaba Bali Gubadle iyo Taleex waxaan soo jeedinaynaa in nuxurka faqrada 1aad iyo 5aad ee qodobka 10aad ee degmooyinka Caynaba Bali Gubadle iyo Taleex darajooyinka ka dhigay C in loo beddelo darajada B mudan gudoomiye maadaama oo sharciyan u gal yahay in dawladda dhexe ay sameeyso marka hore qiimeyn waxaan tixgelinaynaa in aan ku koobnaano 3 degmo oo soo maray dhammaan qiimeyntaas laakiin kuwa kalena raalli ayaan ka nahay marka ay soo dhamaadaan qorsaskooda laakiin maanta aan ku koobnaano 3 degmo intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sharciyaqaanada golaha faray inay ka warbixiyaan wuxuu sharcigu ka qabo mooshinadan la soo gudbiyay waxaana ugu horeyn ba halkan ka hadlay sharciyaqaan Cabdiraxmaan Hiirad wuxuuna sheegay inuu ansax yahay mooshinkii ay horkacayeen xilibanada doonaya in 3 degmo ee Bali Gubadle Caynaba iyo Taleex ay u dalacsiiyaan darajada B aniga ku duulay qodobka 1aad ee xeerasaadka qodobka 24aad faradisi 1aad ee xeerasaadka aniga ku duulaya qodobka isla qodobka 24aad faqradiisa 4aad aniga ku duulaya qodobka 24aad isla faqradiisa 8aad waxaan xaqiiqsaday in mooshinkaasi uu xeer wasaadka waafaqsan yahay sidaa ugu dambeyn waxa golaha soo jeedinaya in waajibkiisa ka gudbo geestiisa isna waxa halkan ka hadlay Kariyaqaan Mubaarak wuxuuna sheegay inuu buray mooshinkii xilibaana ka tirsan aqalkani ay ku doonayeen in 20 degmo loo dalacsiiyo darajooyin kala duwan markaan u darisnay nuxurka soo jeedinta mudanayaasha oo ku saleysan in goluhu kor u qaado degmooyinka darajooyinka ugu yihiin beesha caalamka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble taasoo 37aad ee ugu dambeysay ee jiitamaysay khilaafkoodu sida warbixinta ina ugu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Boos saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya ayaa ku booriyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble in ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafaadkooda isla markaasna xal laga gaaro khilaafka muddada soo jeetamayay war saxaafadeedkan ay beesha caalamku soo saartay ayaa lagu yiri saaxiibadu waxay ka walwalsan yihiin arrimaha aasaasiga ah ee aan weli la xalin inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaalo dhexdhexaadina beesha caalamka ayaa xustay in sii socoshada khilaafkoodu uu halis gelin karo dib u dhac ku yimaada doorashada dalka hubaal la'aanta siyaasadeed ee sii socota ayaa sii kordhisay halista dib u dhac kale oo ku yimaada geedi socodka doorashada waxaana ay horseeday jahwareer ka dhashay hoggaanka wasaaradda amniga iyo hay'adda sirdoonka ee nabadgelyada qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA kuwaas oo waxtarkoodu muhiim u yahay la dagaalanka al-shabaab iyo ilaalinta xaaladda nabadgelyada ee dalka
ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wakiilada beesha caalamka. Saaxiibada caalamku waxay ku booriyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay heshiis u gaaraan si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada iyo in ay hubiyaan in hay'adaha amniga ee muhiimka u ah sida NISA iyo wasaaradda amniga ay madax u yihiin hoggaamiyeyaal awood leh oo la qadariyay gaar ahaan xilliga doorashada. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka, kuwaasoo isku maandhaafay xil ka qaadisyo la sameeyey iyo sidoo kale kuwo cusub oo la magacaabay. Cabdiqani Boose SBC. xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday dadka barakacyaasha ee ku dhaqan xerada qaxootiga ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan noogu faahfaahinay wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan. Xilli hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shaqooyinka ay qaban jireen gaabis xoogan uu ku yimid ayaa waxaa soo taraya cabashada qoysaska barakacyaasha ee ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ee duuleedkaba oo bilihii ugu dambeeyey wax kaalmaha aysan gaarin, waxaana la gudagalay xilli roobaadka guga oo saameyn xoogan markasta ku yeesha dadka danyarta ah oo degan guryo ka samaysan baco iyo coosh oo roobka iska celin karin. Waxaana taasi uu sii dheer qoysaska ku nool xerooyinka barakacyaasha ee Budul waxbarasho la'aan, biyo la'aan, cuno yari iyo caafimaad la'aan waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka Budul oo ku yaala xaafadda Kooshinland Raadeerka oo ka dalbaday madaxda sare Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay gargaar degdega la soo gaarto maadaama hay'adihii samafalka ay ka howlgalayay gudaha magaalada Beledweyne gaabis uu ku yimid shaqooyinkii ay u qaban jireen dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Sid Cali Yuusuf Mucaawiye. Anigu joogo kaam Budul. Waxaan codsanayaa ama dowladda dhexe ama Hirshabeelle aan ka codsanayaa ama hay'adaha samafalka dhibaatada iyo macluulka na hayso. Musqul la'aan waa na haysaa, guryihii waa naga dumeen, xilli roobaada la galay. Waxaan ka codsanayaa intii naxariis leh oo islaane inay naga soo gaarto. Cunno lama haasto oo macluul ay dadkii u dhammaanooyin. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Anigu magacayga la yiraahdo Aasiya Cabdallaah Cismaan. Waxaan caawinaynaa oo meesha hadda bari u taagannahay dowladda madax bannaan oo macnaha macaawinada islaamku soo cawdo inay macnaha bacyo inoo keenaan oo biyo gelin noo keenaan. Xaafadaha hadda xali roobka hadda dhow lays bilowday, badanaa guryaha way soo wada deeyeen, bac la'aana jirto, ilmaha waxbarasho nooma haastaan, biyo waa iskaga baahannahay, wax la cun waa loo baahan yahay. Magacayga waa Ester Cabdi Yuusuf. Waxaan joogaa kaam Budul. Hay'adaha samafalka iyo intii islaan waxaan ka codsanaynaa xilli roobeeda la galay. Maxay aheeday roobkii guryihii waa naga qaaday dabeeladii in guryana loo dhiso. Maxaan ku sheegay baahida noogu weyn waxbarasho ilmihii nooma haas. Wax si fiican ugu soo booqday ama wax ku siiyey oo si fiican wax ugu siiyeyna maana arag. Waxaa loo baahan yahay ama meesha waxaa jirta gobol, maamulaa jira, Hirshabeelle jira, hadduu ilaahay dowlad dhexaa jirta. Intaba waxaa loo baahan yahay dadkaas ku hoos nool waddan kale ka yimid, waddan Itoobiya ka yimid oo barakac ah oo waxa haystaan la arag, in dadkaas loo soo gurmado. Si rasmi ah looma oga shaqooyinka hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ay u qaban jireen dadka ku nool xerooyinka barakacyaasha ay u gaabiyaan, maadaama dhowr mar maamulka gobolka Hiiraan ugu baaqay inay dad dargeliyaan howlaha samafalka ay u qaban jireen dadka barakacyaasha ah. Welina ma jirtaa hay'ad si rasmi ah kaga hadashay ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, Beledweyne. Ceel biyood cusub ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Qabooley oo hoos timaada degmada Jariiban ee gobolka Mudug, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiweli Cadaawe. Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Qabooley oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa si wada jira u dhagax dhigay maamulka degmada Jariiban iyo qaar ka mid ah qurbo joogta deegaanka.
ciilkan oo ka mid noqonaya ciilal hore oo degmada laga hirgeliyay ayna fuliyeen qurbo joogta deegaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baahi badan loo qabo. Ugu horeyn madasha dhagax dhiga waxa hadal ka jeediyay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan. Deegaankan ku soo barbaarnay marka inaan wax ku soo celino deegaankii oo ciil ka qodno oo nimaadno oo ka warhayno oo waa waxna lagu lahaa xaqna lagu lahaa. Ciilkan wuxuu ka mid yahay ciilkii afraad oo aan fulino jaaliyad ahaan intaan odayga u nahay oo jaaliyadaha North America iyo Europe iyo Australia iyo Africa la isku darayba. Beer dhagax tuur baan ciil ka qodnay, samasamrada hadda ka qodnay oo dhammaaday, matoorkii kaliya u dhimman yahay, maylaan hadda ka wadnaa asbuucaan uu qodidii bilaabayaa. Kani kii afraad buu noqonayaa insha Allah oo weliba kani uu yahay si private ah akhyaar iyo ganacsato ehelka oo deegaanka ah inay maalgeliyaan uguna talagaleen deegaankana inay uga faa'iideeyaan dadkana uga faa'iideeyaan insha Allah. Diyaar waxaan u nahay inaan deegaanka wax gelino wixii aan hore u gelinayna aan sii adkeyno. Haddana aan diyaar u nahay inaanu maaragtay deegaanku xaq noogu leeyahay inaan wax badan la qabano sida mas-uuliyiintu ay sheegeen insha Allahu Tacala. Waxay nagu waajibtay oo cashuur iyo deegaanka wax qabadan diyaar baan ula nahay. Deegaan bay meeshu noqonaysaa mar haddii ceel laga dhagax dhigo oo waa deegaan ku soo kordhay oo deegaanada insha Allahu Tacala ka mid ah. Masaajidkii oo dad muxsiniina la baxeen insha Allah waa dhagax dhigaynaa, iskuulkiina waa dhagax dhigaynaa haddii Allah idmo. Ceelkaasi waa ceel ka mid a ceelasha deegaankan degmada Jirliiban oo ku soo kordhay oo isku tashiga lagu qodo oo la rabo inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka jooga haddii aan la idmo. Runtii sida la sheegay biyuhu nolosha qayb bay ka yihiin, door weynna waa ku leeyihiin. Waddankuna hadduu biyo helo waxaa ku soo kordha faa'iidooyin badan oo ama nafac looga helaa dhulka ama dadka jira ugu noolaadaa. Ceelkan markii Ilaah baa inoo keenay waxaa qodaya dad muxsiniina oo dadka deegaanka jooga ka mid a shaqsiyaal ka mid ah baa ceelkaas inay u qodaan dadka deegaanka jooga ka faa'iidaystaan Ilaahay ka keenay. Dadka qodaya oo samafalayaasha oo ducaysan aanu u aragnay inay meeshaan u baahnayd biyo inay u baahnayd oo aanu ku baraarujino meeshu biyo u baahan tahay biyaha geeya sidaasaanana u aragnay. Waxaan marka soo dhaweynaynaa sida wanaagsan oo deegaanku uu gacmo fulan noogu soo dhaweeyey oo uu ceelka usoo dhaweeyey oo ugu baahan yahay horumarka iyo wanaagga iyo waxqabsiga sida aad noo baraarujiseen oo hadda annaga odayaasha noo baraarujiseen annagu kuwa dibadda ka yimaado lacagtkeena maahin laakiinse kuwa ku qeylqeyliyaanuna oo aad noo baraarujisana aad tiraan war ku qeyliyo oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax kasta oo horumarka dadka ah inaanu ku qeylino kelmadaas aad ugu baraarujiseen awalna waan ku baraarugsanayna aad baan kuga mahadcelinaynaa. Inay u baahnayd meesha tanu inay xumin u baahnayd elbardaale iyo balibusle waxaa la dhex dhigay matoor waa laga raystay ratigii minqaadi jiray halkii erbilcilka hadduu jooga xagu soo tuuranaya. Tanna waa u baahnayd waa cabaartii ratiga dhaanka mara buuli ka aadi jiray mara balbisle ka aadi jiray waa u baahnayd baanu leenahay waana Ilaahay idankiisa waana ku habsanayd waana soo dhaweynaynaa insha Allahu waana garab taaganahay. Gudoomiyaha gudoomiyaha degmada Jirliiban Cali Saciid Cabdinuur Khaliif ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay ilaaliyaan dhulka ceel biyoodkan loo seereeyey. Cabdinuur wuxuu ku fikirayaa dantii ummadda iyo ceelkii iyo wixii loo qoday ka fikir maya inuu nooba meesha ceelka afkiisii uu guri ka dhiso ceelka adigu u dhowaatay xoolihii loogu taagalay iyo quruxdii iyo bilicdii aa ku lumaysa. Marka ceelkaas dadka gacanta noogu haya annagu maamul ahaan garab baan idinku siinaynaa inaan iskaashanana u baahna. Ceelkaa loo sameeyo wajahad wanaagsan oo xooluhu ay leeyihiin oo loogu talagalay oo ka caagan in la cabirto iyo in la dego. Cabdiweli Cadaawo Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jirliiban. Xildhibaan Cabdulaahi Qodax oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Soomaaliland ayaa dhaliil u jeediyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland. Warsamaan Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya. Guddoomiyaha golaha oo runtii dee weli dhinaca ku xaglinaya ayn bay tan cadaaneysaa oo runtii weli koox dee intii u codaysan buu aad moodaysaa inuu mar walba dee uu dhegaysanayo iskuwadkii golaha
يهنانكي قولها هاي رنتي ماشي إلا هذا كمر عبد الناصر عثمان يوسف قدح أو كمي دا مدن ياش عصوبة أقل كوكيل لدى صومال لان إسلام مركا أنا ماانت قدومي وها لباطن حلبان أو ماانت سوچي دي موشين لقود دلعسين يقار كمي دا دقموين كدالك أي موشين كوديش شبي وحونا وربهين تو شاقي إن أرين تاس أي خدن بيسو قدومي ها قولها وكيل لدى صومال لان أو أحق لنا أي حلبان ندي وقت قشر قدون كلا دورون يو عديي وحنا شيء إن عبد الرسال خليفة أحمد قدوميها أقل كوكيلة الصومال لأن أنا أسكو هذا كني مدنياش أقل كاسي إسلام مركا أنا أيتشن دوران وسيدو هذا الكود دقاية شيء يا إن كوبي تون مدني مشين كني كلام قلها لقدو ذكره مركا استيل عتم مدنا كوكان إن دقمين كأن كل شيء حدا درتشون كود استيل عتم دقم دورشود دي استيل عتم دقم دو دقمين أو ذلك إن درتشون كود كروق لاقع مركا ماشى وحويان كريه قانا ده أيام هنتي ده قرية قانا ده قلها عن حوها ي لنعو حقلينا يا وحي عن إيه جهين مركنو كلينا معه وترى ومركز الدحات قرية قانا ده قلها هنتي أهل الشرعية وأنا كفير سنة قلها ساسوك هلا أمد مد مد رتيان مركنو تان كوبي سكريني دود كوس لسنا روح هاي إن قلها هني ما دام هي قلها الشعب ك مثل يد ماندل كأردن إنا نقيمين ده هدي وحلا قيمين يو degmooyinka dalka oo dhan ya xaqule ya magaran saay ku haboon ku hore wax maliga bedeli kara marka degmooyinkan aan arkiina waxa degmooyinkii de awadahaana isbixin kiray runtii una baahnaa in kor loo soo qaado loo soo qiimeeyo halka iyagu saddex degmo kaliya ay ku soo ururiyeen taasina aanan arkayn da arin runtii munaasib ah taan ka diidinay taasay silaasta mudanaan intan mooshin ku seexnay marka wax mooda in hoggaanka قولوا ودين دين عو حقلينا يو أو واحد بناك اللي قصوا شرشرو اللي قصوا أوريو مع أول بعد الجلاء وهركين يو حاسين ما نقدر نتوه حنا هنتي السيا عندنا نطلع نسكن نقدر نشال حلبان واحد شرتي إن ما أنت حلبان هذا صقرتين بدون كذا يمشي كم غناية والله جاي بحلبان ندي صقرتين بيدين كفر يستن صدق هي صدق مدناء ورقد قري أفرح دمان أمر كه أنت ساكن مدن حولي شمو يعني إذا سدي لا تم مدناء كله أنا كل شيء ورقد قصة إحنا حيروسات كنوا حديقي كوبتهم مظني إن كيني كلام ولا مشي حتى لا بقى هذا المكان ودي بارس كنوا غندونا اللي واحد ترى مشين كانوا إنه هراي إنك سهري يدوك مركا كذا أوجاتين أقرش على كتين تاسم حاك ترى ما هم مشين كان ده رنتي ده مرهم بان لوا ذي جودوك واحد ذاك هوري شال ده لما كيني ساكن بلود جبي ده مركا رنتي ده فين كقرشيس وقت دير بس عادي ما الله ركر يدوك حلم بكبر هرب أنا قلفت جا جودة وحويان قب سنات محوها واحد كم تهاون قدوميها قلها ورنتي ده ولي دين عقو حقلنا يا أين بتنا عدانا سا ورنتي ده ولي كوح ده إتسي وعلى سنبود أد مو سا إنه مر والبع ده ودقي سنة يا سكوتي قلها يهنانكي قلها يا رنتي ماشي إلا هذا كم قد كلا قد سنة كانت بابا تيبا ولي كرت ولي دين عيسي بو حقلنا يا تاسين ده واحد نسيوه ذكر يا ما واتان دوننا إنا أنو تلادا مسكيو قارنو ده كسل شمد وانتا شن دوننا انت هذا كرده وانو شونا حيبان نهي ديسين قولاكو سيئنا كرمينو وانو اختشن دوننا دلال الشعب ورسا مسعيد علي ورانكا ورباهين تا اس بي سي مقالة ده هرقيسة عردي وحكا بارتا معادك عافماتك بنتلان اكويا لما قالة بوصا سو ايا حلفل لو قبتي sida warbixintan inoogu akhriyay wariyaha Khadir Cabdiqaadir Xuseen xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcadii sodonaad ee ardayda macadka horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada ee Puntland ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso xafladda waxaa ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan Puntland isimo madaxda qaar ka mid ah jaamacadaha kulliyada goobaha caafimaadka waalidiin iyo marti sharaf kala duwan maamulaha macadka horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada ee Puntland Bashiir Cali Cabdi iyo ku xigeenkiisa kana mid ah baryaasha macadka إبراهيم حسين محمد أيا كور بحيي تيرادا أرديدا وحيابها أي برتيني مرحلته ومعاد كسو مري وحن هل كان كو قبرا إنها حفلت قلن سبن وآه حفلت دي صدناب أما الدفعات دي صدناب كبه حدا معاد كبوت لا هيلث بروموشن أجكيش سنتر أرديدا أو تيرادا دو أي تهي لابا بغول إيو كنتن أردي لما يستينا دراسات كمعاد كبوت لا هيلث بروموشن كبه وأيقوه الرئيس كلية عافمات كغيبه هذا كل دوان sida nurse iyo pharmacy-ga oo ay ku xigto kulliyada computer-ka kulliyada xisaabta kulliyada luqadaha dhamaantood ardaydaas oo xirfadahaas macadka Puntland Health ka baxa bartay waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan dad insha Allah lagu faa'iido cilmiga ay barteen
loogana faa'iideysto baahiyaha wadanka ka jira. Aad iyo aad baan waxaan ugu rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo cilmiga ay barteen in lagu intifaaci doono. Siduu sheegay macadka Puntland waxaa la aasaasay 2006 bishii October 10-keedii. Waxaan aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaa u arkaysay muhiim inay tahay in la helo waxbarasho tayo leh oo weliba tii xilligaa aadka loogu baahnaa. Dabcan ujeedooyinkana waxa weeye intooda badan waa la gaaray oo dee wixii la hegsaday waa aragnay. Waxaa jira dufcadda maanta qalinjibinayso ah dufcaddii 300 oo 250 arday ah isku jira nursing-ka, English-ka, computer-ka, caafimaadka, practical-ka labada bilood ah in 30 kamid hadda shaqeeyaan. 30 kamid hadda qalinjibinayso. Intii ay ku dhex course-ka markay saa u dhameeyeen qaybtoodii ay ku dhex jireen bay waxay heleen shaqooyin oo aan noo martay oo nala joogan maanta. Sidoo kale kuwii hore oo horeeyay sidaas oo kale ilaa waxaan ku guuleysanay marka aan fiirino record-kan annaga noo diiwaan gashan inaan soo saarno 5481 arday oo kalkaaliyaal caafimaad ah oo maanta ka shaqeynaya daafaha kala duwan ee dunida guud ahaan gaar ahaan dalkeena Soomaaliya si Puntland. Mid ka mid ah baryaasha macadka Puntland iyo mas-uuliyiintii ka kala socotay goobaha caafimaadka jaamacadaha iyo kolleejyada ayaa dhankooda ardayda u hambalyeeyay. Education gives us power to understand every person. By way, if you are an ignorant guy and you become a security for somewhere, anywhere, you don't know how to communicate others. Dhalinta ardada dhalintina cusub oo soo baxday waxaan u rajaynayaa inay mustaqbalkiina ka fikirtaan oo ummadiina anfacdaan oo cilmiga aad barateen waxa la idiin baray inaa ummada ku anfacdaan. Sida dhabta waxa weeye macadkan waa macad ka sheegan deegaankeena kan Boosaaso, wuxuuna soo saaraa sanad walba arday aada u tiro badan. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa maamulka iyo macalimiinta dadaalka ay wadaaniin. Dhanka caafimaadka oo la oran karo waa institutionka ugu horeeya marka laga hadlayo ardada auxiliary-ga nursing-ka ee soo saara Puntland. Maamulka waxaa leeyahay hawl fiican ba haysaan, umadda u haysaan. Waxa weeye waan soo dhaweynaynaa macadkana waxaan u jecelahay insha Allah iyo ardaydiisaba gacmo furan inaanu ku soo dhaweyno. Farxad bay noo tahay, waxaan idinla qaybsanaynaa, idinla dabaaldegaynaa farxaddaas quruxda badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Suldaan ka mid ah ismada dhaqanka Puntland iyo kormeeraha waxbarashada ee gobolka Bari Muuse Jibriil ayaa ardayda u jeediyay hadallo dhiirigelin iyo talooyin ah. Tala ahaan waxa idin kula talinayaa laba qodob. Labada qodob waxa weeyaan wixii aad barateen inaad dhaqan gelisaan oo ku shaqaysaan. Kan labaadna waxa weeyaan inaad sii kororsataan aqoonta oo sii kordhisaan. Runtii aniga ku hadlayaa magacii wasaaradda waxbarashada waliba heer gobol, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waalidiintii idin soo barbaarisay oo waxbarashada dabada idinka waday intaa shaqaynayseen. Macallimiinta macadka oo iyaga aada u shaqaynaya iyagana waa u hambalyeynayaa. Waxaan aada uga hambalyeynayaa waalidiinta iyo isimada iyo dadka kale aqoon-yahanada ay kasoo qayb galay. Waxaan idin leeyahay markaa meeshaan ka baxdaan waxa weeye inaan waxbarashada sii wadaan. Diyaar waxa idin ah jaamacadihiiba diyaar idin ah. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso. Xildhibaanada keenay mooshinka darajada B-da lagu dalacsiinayay degmooyinka Caynaba, Bali Gubadle iyo sidoo kale Taleex ayaa baaq u diray bulshada halkaas. Warsame Lacdheer ayaa warbixintan faahfaahinaya mar kale. Haddii maanta annaga nala bureeyo, dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa. Maanta degweynihii degmada Caynaba waxaan leeyahay waxaa idiin hiiliyey axsaabta mucaaradka xildhibaanada kasoo baxday baa idiin hiilisay. Waxaan leeyahay dilka xildhibaankaasi ma siyaasadaysna, ma xisbiyaysna, ma qabiilaysna, ma gruubaysna, wuxuu xasaanadaysan yahay. Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa kala ahaa xildhibaan Axmed Khaliif, Mustafa Khayreeye iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Waxayna ahaayeen xildhibaanadii keenay mooshinka darajada B loogu dalacsiinayay degmooyinka Balid Gubadle, Taleex iyo Caynaba. Waxayna shacabka deegaanadkaas u sheegeen in mudanayaashii ka socday xukuumadda ay ka hor yimaadeen dalacsiinta degmooyinkan loo sameeyey. Sidoo kale waxay si adag uga hadleen dhaawac dhowaan magaalada Hargeysa loogu geystay xildhibaan Guruuje. oo 2017-kii madaxweynuhu ballan qaaday inuu degmada B ka dhigi doono. Ballanqaadkaasi ilaa hadda may suurto gelin. Waxaa kaloo ina nasiib darro weyna in isla xildhibaanadii xisbigiisa matalayay
ay abaabul weyn ka galeen sidaan mashruucaasi aan u guuleysan lahayn. Maasha Allah waanu diin hilnimo leenahay la xisaabtamo marka ay waqtigeeda timaado. Waxa maantii dhaweeyd si xaq darro leh nambar loogu dhuftay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Xildhibaankaasi ciddii dibka u geysatay suuqa ayuu maanta si xor u marayaa, hodheelada ayuu maanta si xora oo nafisa u fadhiyaa, isaga oo la jooga golihii wasiirada ayuu la fadhiistaa oo la shaaheeya. Waxa kale uu la fadhiistaa oo la shaaheeya ciidamadii kala duwanaa ee amniga qaabilsanaa. Waxay nasiib darro ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii maanta tan waxba laga qaban waayo oo xildhibaan qaran oo lasoo doortay oo xasaanad leh wax waa la yeeli karayaa iyadoo ay sharci darro tahay. Laakiin waxaa nasiib darro weyna oo dastuur jabina oo sharci darro ah oo aan marnaba la aqbali karaynin in xildhibaan xasaaladna ninkii dilay uu bannaanka maanta si xor la u marayo oo weliba ciddii wax ka qaban lahayd laftigeeda oo dowladda ahayd uu iyagii maqaaxiyaha kula shaahaynayo. Cidda ugu hadalka badan maanta waxa weeye ee cid walba maanta maagta ee cid walba u jawaabto waa golaha wasiirada. Haddii maanta annagana la budheeyo dee iyagana waxaan ku leeyahay madaafiic baa lala dhici doonaa oo wax ka wooban baa ku dhici doona. Marka tani waxay tusaale fiican u noqon doontaa ama tusaale xun u noqon doontaa hadba sidii wax lagu qabto. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dhacdo ugub ku ah, waxaa la yidhi 20 jir mudug jooga, Ilaahay uma xil qarin. Dowladdu inay deegaanada la dagaalamayso oo waxa weeye codkooda la dagaalamayso oo darajada inay ku dhiso, horey dowladdu waxa weeye uu socosii kari weyday ballanqaadyadii beenta ahaa ee ummadda loo qaaday ee waxa weeye dowladdu u qaatay madaxweynuhu ku ololeeyey ee fuli waayey ee uu fulin kari waayey. Maanta waxaa fuliyey xildhibaanada especially waxaa fuliyey xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Waa xildhibaan xasaanad leh, 280 ka xildhibaan way ka midaysan yihiin. Haddii dib jir ama nin khaakhaayiray oo madaxa ku dhufto xildhibaan ka soo jeeda gobolka Marooda Jeex ama Gabiley ama ka soo jeeda gobolka Saaxil, ma wax la odhanayaa inaad eerkibaa dilay? Arrin loo qiilsamay karo maaha. Waa arrin laga filayo in ay waajibkii ay lahayd laga fulshado. Arrinkan wuxuu ku dhammaanayaa haddii la soo qaban waayo waa shaqo gudasho la'aan, waa hawl gudasho la'aan, waa hawl gudasho la'aan ama shaqo gudasho la'aan. Ammaanka ah oo ugu horreeya wasiirka arrimaha guduhu oo ku xiga taliyaha ciidanka booliisku labada hadday soo dhaafto waa shaqo gudasho la'aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Halkaasna isla imanayaa marka ugu dambeysa golahan fasax geli maayo sida uu guddoomiyuhu noo sheegay ilaa arrinka meel la saarayo haddii eebbe idmo. Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa. Warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya studiosa magaalada Garowe daawadayaal waa naga intaa warkan warka xigintan ku kulmayna nabadiino.